madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay madaxa howlgalka midowga afrika ee soomaaliya waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ah al-shabaab ee dowladda soomaaliya xusen washington ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay wakiilka gaarka ee midowga afrika u qaabilsan soomaaliya ahna madaxa howlgallada amisom ambasador francisco madeira ayaa shalay la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo kala hadlay dowrka amisom ay ka ciyaarayso xasilinta soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka amisom ee soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aan ah labo afar todobo labo kaas oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka amisom waxaana golaha ammaanka ku ansixiyeen in boqol waa in kun askari laga dhimo tirada amisom ee ka howlgasha soomaaliya si waafaqsan qorshaha kumeelgaarka ee soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka soomaaliya dhammaanteen waxaan isku raacnay in amisom xiriir wanaagsan ka dhexeeyo soomaaliya si ay ugu gacan geystaan soomaaliya dadaalkeeda iyo in la xalliyo dadka lagana ciribtiro dalka al-shabaab dadaalada wadajirka waa in ay sii socdaan al-shabaab waa in la xakameeya ayuu yiri ambasador francisco madeira oo wareysi uu bixiyey kadib markii uu shirka la qaatay madaxweynaha soomaaliya kaasoo albaabada u xirnaa sidoo kale madaxweyne farmaajo iyo danjiriya francisco madeira ayaa ka wada hadlay horumarka laga gaaray qaybaha amniga gaar ahaan waxa ay si aada ah diiradda u saareen deegaanadii dhowaan al-shabaab lagala wareegay kuwaas oo la wareegeen ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo kaashanaya kuwa midowga afrika ee amisom waxaana ka mid ah deegaanka sabiib iyo deegaanka bariire oo ka tirsan shabeellaha hoose tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee hubeysan ee dalka deegaanada sabiib iyo caanoole ka saaray dagaalamayaasha al-shabaab islamarkaana naftooda u huray in ay ilaaliyaan shacabka soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan ayuu yiri ambasador francisco madeira ugu dambeyntii wakiilka gaarka ee midowga afrika u qaabilsan soomaaliya francisco madeira ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo dagaalamayaasha al-shabaab ee ka socda gobollada dalka soomaaliya kuwaas oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka soomaaliya islamarkaana ay ka fuulinayaan deegaanada al-shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka soomaaliya madaxweynaha galmudugga ayaa shaaciyey in maamulkiisu uu ka shaqayn la'yahay faragelin ay ku heyso dowladda dhexe madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaafa ayaa wax uu sheegay in culays badan galmudug ay ka haysato dhanka dowladda federaalka soomaaliya kadib markii xalay uu kulan la qaatay dhallinyaro dalxiis u yimid galmudug madaxweyne xaaf ayaa wax uu sheegay in gurigiisa uu ku yaala magaalada muqdisho uusan tegi karin muddo ku dhowaad hal sana ah islamarkaana wax uu tilmaamay in magaalada cadaado uu diyaarada ku dulmaro waxaana uu sababta ku sheegay inay tahay culays badan oo jira anaga culays badan baan nahay sida ogtihiin culayskana insha allah waa iska caabinaynaa saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahay waxaa la rabaa dadka naga soo horjeeda wanaageenna ma rabaan wallahi inaysan rabin wanaageen halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay wax soo laabta ma aragteen maydnaan arag mana arki doontaa wax badan ayaa jira hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin hal sano xamar ma tegin anuhaas inaad ogtihiin baan u malaynaya cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xiyaa waana gaari doonaa insha allah ciidana nagu gumaysan mayso galmudug waa ka shaqaysanaynaa waana joogaynaa awal waxbaan danaynayna waa gagabanayna waxaan islahayn amaan wax si noqdaan laakiin hadda runrun bay geyday dalka ayaan ka shaqaysanaynaa wax badan oo aan loo jeedina waa noo imaan doonaa khayr badan waa helaynaa warshadaan dhisanaynaa jidadkayga waa dhisanaynaa hadda asbuucan waxaan bilaabaynaa jidka guri ceel iyo ceel dheer waa bilaabaynaa waana samaynaynaa wax badan oo kale oo aan gacanteeda ku samaysan karnaa jira waanu samaysanaynaa waana ku tillaabsanaynaa wasaaradihii iyo kulli hadday shaqo bilaabayaan wax walba waan helaynaa insha allahu tacaala difaacana ciddiina soo weerartana gaashaankaan u daruraynaa ciidamadii waa dhisaynaa
halkan ay waa soo dhisnay, halkan waa dhisayna, qadada waa dhisayna, awdo waa dhisayna, meel baa kaaga jirayna. Insha Allah ta'ala dadku shaqay wada helayaan, qof walba mushaar inuu qaato, dadka dhalinyarada ama rag iyo dumar baa ahaatee wixaan wax baranay inay shaqo helaan ma ka shaqeynayna, waan heli doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dicaale Geelaxaaf oo isagoo ku sugan magaalada Dhuuse Mareeb eedeyn u jeedinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhowr jeer hore waxa uu eedeeyay dowladda Soomaaliya, waxaana aan ilaa iyo hadda wax xal ah laga gaarin khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaa la filayaa madaxweynaha Galmudug inuu maanta gaaro magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo uu shir uga furmayo madaxda maamul goboleedyada. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay walaac ka qabtaa weerarro uga imaanaya Al-Shabaab, waxaana la joojiyey basaskii iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Nairobi iyo Mandera. Gaadiidka dadweynaha ee ka imaan jiray degmada Mandera ayaa shalay, waxaa la xiriiray inay halkaasi u gudbaan isla markaana ay u safraan dhinaca magaalada Nairobi kadib markii booliiska dalka Kenya ay ka digeen cabsi la xiriirta weerarro ka imaanaya Al-Shabaab. Taliyaha booliiska magaalada Mandera, ninka lagu magacaabo Jeremiah Alone Kisum, waxa uu sheegay inay heleen war ku aadan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay beegsadaan gaadiidka dadweynaha. Waxaa intaasi raaciyay in hay-adaha ammaanka Kenya ay u baahan yihiin in la siiyo waqti dheeraad ah oo ay uga falceliyaan isla markaana ay uga hortagaan weeraradaasi Al-Shabaab ku ay la maagan yihiin in ay ku bartilmaameedsadaan gaadiidka xamuulka ah isla markaana aan gaadiidka loo ogolaanin in ay dib u bilaabaan howlahooda. Taliyaha booliiska goboleedka Mandera Oleye Kisumo waxa uu kale oo tilmaamay in basaska ka imaan jiray Nairobi iyo Wajeer ee tagi jiray magaalada Mandera ay ku sii nagaan doonaan degmada Ceelwaaq ilaa iyo inta xaaladdu ay caadi ka noqonayso. Hakadka ku yimid basaska ka baxa magaalada Mandera ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay kadib markii hay-adaha sirdoonka Kenya ay heleen xogo ku aadan in 40 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ku ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya isla markaana ay gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Lafey ee duleedka magaalada Mandera. Asbuucii la soo dhaafay, dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal la galeen ciidanka Kenya iyadoo iska horimaadkaasina ay ku dileen askari ka tirsanaa ciidanka kaydka ee booliska Kenya. Soomaaliya ajaanib daroogo gelin lahayd Sacuudi Carabiya ayaa la qabtay afeenka ciidanka ilaalada xuduuda ee dalka Sacuudiya. Colonel Musafar Bino Qanaab ayaa wax uu shaaciyay inay gacanta ku dhigeen 72 eedaysane oo xuduudka Koonfureed ee dalkaasi ka soo gelin lahaa xashiish culeyskiisa lagu qiyaasay 367 kilogram. Afeenka wuxuu tilmaamay in eedaysanayaashaasi lagu qabtay howlgalkaasi oo ay ka wadeen galbeedka dalkaasi. Eedaysanayaashaasi ayaa waxa ay ka kala soo jeedaan 23 Ethiopian ah, 7 Soomaali ah iyo 4 u dhalatay waddanka Sacuudiga. Dhinaca kalena, muwaadin Soomaali ah oo degana dalka Mareykanka ayaa la sheegay in lagu dilay gudaha waddankaasi, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Galfa. Sida Cabdi oo 28 jir ah ayaa la sheegay in habeenkii Sabtiga ee la soo dhaafay lagu toogtay magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalkaasi. Booliiska Kansas City ayaa sheegay inay baarayaan dilkaasi oo ah kii 18-aad ee sanadkan ka dhacay magaaladaasi. Marxuumku waxaa meydkiisa laga helay gaari la dhigay meel barxad ah oo u dhow albaabka laga galo dhismooyinka ku yaala deegaanka North East View Apartments. Booliisku waxa ay sheegeen inay arkeen marxuumka oo dhaawacan oo dhinac yaala gaari albaabkiisa furnaa, isla markaana uu wax yar kadib uu ku geeriyooday isbitaalka. Shabakada wararka ee kansascity.com waxay ka soo xigtay sargaal ka tirsan booliiska in qof aan la aqoonsanin uu toogtay Sada Cabdi, balse booliiska weli dad uma soo xirxirin dilkaasi. Haweeney ka mid ahi dadka degan goobta lagu dilay marxuumka ayaa u sheegtay booliiska inay maqleen ilaa 5 xabadood, islamarkaana ay aad ugu xumaadeen dhacdadaasi. Dilka marxuum Sada Cabdi waxay ku soo beegantay iyadoo ay haweenka ku nool magaalada Kansas City dhigayeen dibadbax ay kaga soo horjeedeen dilalka, kuna baaqayeen in la mamnuuco hubka sharci darrada loo haysto. Barnaamij looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Xuseen Cadow.
wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii maanta uu ka dhacay barnaamij lagaga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Dadka barnaamijka dhigay ayaa waxa ay isugu jireen haween, caruur, odayaal ah, isla markaana waxa ay taageerayeen ama ku taageerayeen gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Hagar iyo Yuusuf Dabageed. Sidoo kale barnaamijyasha ayaa waxa ay xareen qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin sawirada Yuusuf Axmed Hagar oo ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan, isla markaana ay ku qoran yihiin erayo ay uga soo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in meelaha qaarkood uu hakad uu ku jiray ama uu galay isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga kadib markii dibadbaxayaashu qaarkood ay adeegsadeen dhagxaan wadooyinkana la jiray. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in meelaha dibadbaxa ay ka dhacayeen qaarkood laga maqlayay rasaas ay ridayeen ciidanka amniga ee ku sugan kontaroolada iyo xarumaha muhiimka ah ee magaalada Beledweyne. Yuusuf Axmed Hagar iyo Yuusuf Dabageed oo ahaa gudoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa si cad waxa uu diiday inuu wareejiyo xilka kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu xilka qaadis uu ku sameeyey isagoo gudoomiye cusubna u magacaabay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabo Cali Maxamed Caraale. Shalay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka taagneyd xiisadda ka dhalatay xalka qaadistaas iyada oo ay u muuqateen weli cirka isku sii shareyraysa arrintan, inkasta oo qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay ku baxeen, haddana waxaa jirta in aan wax guul ah aan laga gaarin in Yuusuf Axmed Hagar lagu qanciyo inuu ka tago shaqada gobolka Hiiraan oo u ahaa gudoomiyaha gobolka. Dhinaca kalena gudoomiyaha cusub ee la magacaabay ayaa isaguna waxa uu kulamo barbar socda kuwaas uu ka wadaa magaalada Beledweyne oo uu la leeyahay maamulkii la shaqeynayay Yuusuf Axmed Hagar gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si weyn looga dareemayaa xiisadda iyo weliba khilaafkaas iyadoo Maxamed Cabdi Waare barnaamij looga soo horjeedana uu maanta ka dhacay. Maxkamad ku taala waddanka Hindiya ayaa waxaa maxkamad la soo taagay 6 qof oo kufsaday gabar muslimad ah. Maxkamadda qaaska ah ee gobolka Punjab ee waqooyiga dalkaasi waxa ay maanta 6 eedeysano ku heshay kiiska caanka baxay ee burcada kufsiga iyo dilalka ee loo geystay gabar yar oo 8 sano jir ah bishii Janaayo ee sanadkii hore. Eedeysanayaashaasi waxaa la sheegay in gabadhaasi ay ka afduubteen tuulo ay deganeyd bishii Janaayo ee sanadkii hore kadib intii ay daroogeyeen ay ku kufsadeen macbad ay wax ku caabudaan ka hor inta aysan dilin. Dacwad oogaha wuxuu codsaday in dil lagu xukumo 3 ka mid ah dambiilayaasha oo ku jiray baadari ka soo jeeda qoomiyadda Hinduuska, halka 3 kale oo ay ku jiraan 2 askari oo lagu eedeeyay in ay tirtireen cadeymaha falkaasi. Eedeysanaha 7-aad waxaa lagu eedeeyay in cadeymo ku aadan aanan lagu helin falkaasi, halka eedeysanaha 8-aad la sheegay in uusan aqoon gaarin. Sidaasi darteedna maxkamadda laga cafiyay.